سفيرك دالك كينيا أوفر دي جمهورية دا سوماليا مدانا أمباسدر محمد علي نور أميرك ويا واحا وبوغشكو تغيي حريها إدغيهين دالك سومالي دا آه إيكا سو عرراي دقال لدى سوماليا كتيرا إيا سيدو قلتو عبورنتا إيا عداليسك أي كوحاها فلاقة دا دولة دا كسور جيدا الشباب أي كوها ياندادك رايدك آه وحاو أمباسدر محمد علي نور أميرك وسيدو قلت كولان كولاقات حريها قحوتيغا دالك كينيا qaar kamida Soomaalida iyo waliba hay'adaha qaramada midoobay ee halkaas ka hawlgalaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Nuur America ayaa waxa uu safar ku tagay xirooyin ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo barakacay dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xiriyaha uu safiirku booqday waxa kamid ahaa xirada dhadhaab ifo dhagaxley waxana uu halkaas ku la kulmay dadka degan xiriyahaasi oo cabashooyin xoog badan u gudbiyay safiirka sidoo kale waxa uu safiirku la kulmay hay'adaha qaramada midoobay u jooga xiriyaha qaxootiga isla markaasna gacanta ka geystay hawlaha halkaas ka socda waxana kamid ah hay'adii uu halkaas kula kulmay safiirku hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo Care International iyo hay'ada kale to sidoo kale to safiirku waxa uu booqday iskuulo dhowr ah oo ku yaala xiriyaha qaxootiga dhinaca kale waxa jira iyana muran aad u weyn oo ka taagnaa guryo cusub oo loo dhisay qaxootiga Soomaaliyeed isla markaasna laga dhisay xirooyinka ifo waxana guriyahaasi loo bixiyay ifo labo safiirka Soomaaliya ayaa waxa uu ku guuleystay in hay'adaha qaramada midoobay uu ka raarido in qaxootiga Soomaalida ah ee socotada cusuba halkaas la dajiyo isagoo safiirkuna dhawaan dadka ku bilaabi doona in uu dajiyo guriyaha cusub safiirka wadanka mudan ambassador Maxamed Cali Nuur America ayaa waxa uu sidoo kale to dadka Soomaaliyeed goobaha ay ku nool yihiin ku booqday isaga oo hadal u jeediyay waxana uu sidoo kale safiirku dhageystay cabashooyinka dadka safiirka oo uga warbixinaya tiim ka tirsan telefishinka qaranka oo ku weelinaya socdaalkiisaasi waxa uu yidhi waxaan maanta waxaan safar u soo aaday ilaa qotir dhab oo ahayd inaan u kuur galo xalka iyo sirtuun Soomaaliyeed ee qadiga ila ognahay imaan u dambeeyay ay soo badayeen dad fakar maray maanta waxaan soo arkay saar idinka ku arkaysan dadka oo qabanaya xagga guriyaha qabanaya markaan xagga raashinka la siiyo een waxaan kala hadlay UNHCR fakan iyo DC-ga dowladda Kenya aan ku qabsan oo had ka hor aan ku xusnay inay xeer kale ku gaar sameeyo een meesha hadda soo boqonay waa darway waxa if 2 if 3 waxa ay sheegay in isla calaam maalmaha soo socda dadka geyn doono dadka waxyaabaha ay hadda aad iyo aad macbanaad wax lagu jaxay roobad een hadaan in degin ama manfaac la geenin waxa dhici karta in ay cudurro ay ka mid yihiin madaxalad kolera wax ku dhaco waxa kale oo aan arkay in dadka waaweyn een hooyooyinka iyo abuuyinka ay ka cabanayeen xagga guryaha iyo raashinka laakiin carruurta markaa wareysay badankooda ay ii sheegeen inay rabaan iskuulaad ay codsadeen inaan matqaal iskuulaad loo sameeyo iskuulaad matqaalkan loogu fasay ku aadaan waxaan xusuustaa wiil yar oo matqaana yiri iskuul baan dhigtaa laakiin buugaag iyo qalmaan ma haysano waxtaa qalinkii aniga aan salka xabaa ay qaatay uu yaqankan aan misin karta taas waxaan xusuustaa inay waxbarasho doonayaan marka inshaalla lama ka tago waa kala dhana waxaan kaloo matqaanaa aan baaq dadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xartada ama ku jooga yaasra in dadka loo gacansiiyaan sidoo kale kooxdan ka socota telefishinka qaranka ee safiirka socdaalkiisa ku weheliyay waxa ay la hadleen qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee ku soo qaxay xiriyaha qaxootiga ee dalka Kenya waxana mid ka mid ah dadkaasi oo aan la kulanay uu nooga waramay sababihii uu waddanka uga soo cararay iyo cidii ka soo ceyrsatay waxaan ka soo qaxay xamar shabaab baan ka soo qaxay suldaamada way bireeyaan shabaabku sanan bay u yaqaaniin dadka caabuda oo ay dadku caabudaan ayay u yaqaaniin marka nimankaas waxay la dagaalahayaan taariikhdii Soomaaliya inay lumiyaan digshii niriga annaga ahayna goola hebel saasay ku dhaqmi jirtay saasaa dowladdii ku dhaqmi jirtay saasaa wax lagu dhaqi jiray wixii inay lumiyaan bay marka dadka ay la dagaaleen oo si toos ay arrintu u qabatay waa dadka dhaqanka sida wabarada suldaamada haddii ugaasiyada dadka marka ay qabatay yaan ka mid ahaa anigu marka hadalka inaan ma ahan markii ugu horeysay ee ambassador Maxamed Cali Nuur America uu booqdo xiriyaha ay degan yihiin Soomaalida ka soo qaxday dalkoodii iyada oo Soomaaliduna ay aad uga dhursugayaan mar uun in waddanka Soomaaliya uu nabad buuxda noqdo si ay waddankii dib ugu laabtaan.